تدبات كان قده سايا مشارحة مدحويني حسبيق وداني وحاو هانتي قولو واوين او قيب كاقادان دونا هانا شادا كورسيقا مدحوينا هاي دورا شادا صدح يطبان كان نوفمبر قولها سياسيقا هاي دبدا وحادي دونا ان دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ونقضو مدحوينا هاي لحاد سومالي لان تدبات كان وحفاقارها أولوها كسوا بيري صدح دعضو اسكوسيد كان وحمر كليا لأركي دعضو انفتشعسا كون نقطي حسبيق كلمي كدي مركي سولين كل دوين وعلي سكوغ السياسة دلي يمدح ناقميد اي كسو موغدين فقارها أولوها دورشدا ستو سنة يو تاقيرين مشارحة مدحويني حسبيق وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو او اي هوري مركاسي دعدوين كوبادنا اي هايين إن مدحويني كحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيليعي اربع عدي لغو اركي سوغو برتن كوغو جرم سولين تحسبيق وداني اي عوكتان أولوها دورشدا اي قبل كقبلي waxaanay ku soo dhaweeyeen madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Saab Diiran dad badan ayaa ka falceliyay aragtida madaxweyne Seeliici ee xisbiga wadani waxayna sheegeen in qayb ka tahay khilaaf muddo ka dhaxtaagnaa isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la filayay inuu mar un dibadda u soo bixi doono dalkani firmadii oo badbaado isbeddel cusub rabay baraarugo ka toosa ayaan beelay isku sheegay اسبتل حسبور باي برارغو كتوسع ايام بيلي اسكو شيغين sidoo kale mbayrka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muuge oo ahaa mudanaya hantii 26ka kun ee cod ee golaha deegaanka Hargeysa kadibna ku fadhiistay mbayrimada Hargeysa ayaa in badan su'aali ka dhaxtaagnay ka shakhsi ahaan 13ka Noofeembar cidduu dhisi doono ma madaxweyne Biixi ayuu codka iyo cududa la garab istaagi doonaa isagoo gudaya abaalkii dadka qaar sheegeen in ay markaasii uu mbayrkii hore Cabdiraxmaan Soolteeko ee xilfaanta ka adeeg la dhaxeeyay uu ka reebay dhanka kalena waxa la filayay inuu taageero la garab istaagi doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro isagoo yahay xisbiga uu ka soo baxay maayirka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muuge balse waxa uu cadeeyay mowqifkiisa siyaasiga oo in badan laga dhursugayay maalmaha soo socda insha Allahu ta'ala walaalayaal waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeena inuu nolol sameeyo dalka horumariyo dhalinyaradana shaqo u abuuro insha allahu tacaala waxaynu kamcaysu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga cabdiraxmaan saarno qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha haba jeclo ayaa iyaguna dhankooga soo saaray mowqifkooga siyaasiga ah ee xilliga doorashada waxayna sheegeen in codkooga doorashada ay siin doonaan marka la joogo doorashada madaxtooyada cabdiraxmaan ciro halka doorashada ururadana ay siin doonaan ururka kah uu guddoominayo maxamuud xaashi cabdi dhinaca kalena waxaa xusid mudan in siyo xoogaysanayo isbahaysiga ay wada galeen wadani iyo kah kaasi oo ay ku cusub tahay siyaasadda Soomaaliland maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax cabdiraxmaan cabdullaahi ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ambaasador maxamed cali waa go'aan habar jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha garxajis ee aynu walaalaha nahay inay kaga yimid ayna ku weydiisteen codka dhinaca kalena waxaa xusid mudan in siyo xoogaysanayo isbahaysiga ay wada galeen wadani iyo kah kaasi oo ay ku cusub tahay siyaasadda Soomaaliland tallaabooyinkan ayaa dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliland ee fogaan aragga wax ku tilmaameen in ay tahay mid guul u horseedi doonta xisbiga wadani wariye Supergalaid CBA magaalada Hargeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121